aad baan ugu mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha leh ee xafladda ka soo qayb gashay. Waxaanay ahayd runtii caawa in hoolku buuxsamo, maadaama runtii aynu ka hadlayno Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo runtii saameyn aan qof bini'aadami oo adduunkan ku nooli uu maanta uu ka sheekeyn karo, yacnii ummadda Soomaaliyeed ku leh. Marka runtii waa ayaan darooyinka jirabay ka mid tahay in hoolkuna maanta inta joogtaa yar tahay. Cabdishakuur, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadaalka uu sameeyey oo inu hor keenay hogatuska nolosha qayb ka mid ah oo runtii lagu qiyaasi karo 0.00%, yacnii noloshii iyo kartidii iyo waayaragnimadii iyo hogatusaaleyntii Hadraawi inuu inala wadaago. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdishakuur. Markaad eegto runtii dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka, malahayga wuxuu noqonayaa Hadraawi qofka labaad ee ugu badan ee buugaag laga qoray. Marka laga yimaado Sayid Maxamed Xasan, wuxuu noqonayaa qofka ugu badan ee runtii saameyn ku yeeshay sugaantiisu ummadda Soomaaliyeed. Markaad eegto Hadraawi dhashii ka dambeysay, waqtigu dhashay, maase kasta ama gabay kasta ama geeraar kasta oo la tiriyo wuxuu ku xasuusinayaa oo uu kuu sheegayaa maase Hadraawi leeyahay runtii inaad xasuusato, oo runtii ay taasi ka muuqato in la jaro raacay ama runtii ay tahay meelaha runtii Hadraawi nolosha bini'aadamka uu saameynta ku yeeshay, in qof kastaaba uu ku dayadayo godkii uu ka gebiyey ama uu ka maansooday ama uu ka haastay inuu isna ka haysto. Marka waxaan u rajaynayaa cimri dheer, waxaan u rajaynayaa caafimaad qab, waana runtii qof mudan in la xuso, waa runtii qof mudan in wax laga barto casharadii nolosha uu soo maray, oo runtii maraaxil fara badan oo dhinacyo fara badan laga eegi karo. Marka dhinaca ka eegta heesihiisa iyo maansooyinkiisa, waa kuwo runtii lagu diyaarin karo takhasuska PhD-ga haddii la daraaseeyo maase ka mid a waxyaabaha uu ka hadlayo. Tusaale ahaan, sirta nolosha oo keliyata haddii la ysidhaahdo buugaa ka qora, ani waxaan aaminsanahay kumaankun buugii laga qori doono nolosha iyo waayaha runtii maansooyinkaasi ay ku leeyihiin saameynta Soomaaliyeed oo dhan. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii Cabdishakuur iyo cid kasta oo isku hawshay ama dadaalkaa gelisay runtii inay la timaado Hadraawina. Waynu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.